dhallinyaradii ku guulaysatay imtixaankii barnaamijka shaqo qaran ee dufcaddii labaad ee gobolka Sanaaga ayaa saaka u ambabaxay dugsiga tababarada ee Dherer Weyne. Afar ka mid a basaska shirkadda Dala Group ayaa qaaday dhallinyaradaasi oo ka badan 100 dhallinyaro ah ka hor intii aan la ambabixin dhallinyaradaasi oo hor kacayay barasaabka gobolka Sanaagna. Waxaa warbaahinta halkaasi si wadajir ula hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tiimbaro iyo sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaaga Axmed Shire Maxamed. Waxaanu rajaynaynaa guul iyo nasri maadaama aynu saaka u ambabaxayno difcaddii labaad barnaamijkii shaqo qaran ardaydii ku guulaysatay sabootis wanaagsanna waa naloo sii sameeyey. aniga qudheedu ka mid baan ahay. Ilaahay waxaanu ka baryay inuu safarkayga nagu nabadgeliyo. ardaydana waxaanu rajaynaynaa guul ka soo hooyaan barnaamijkaas. barnaamijkan wuxuu soo afjaray garab garabkii qof walba aqoontiisa ayuu ku meel marayaa. khayr baynu rajaynaynaa insha allah. maanta halkan waxaynu u joognaa waa galbis aynu galbinayno ardaydii shaqo qaran ee uu hoggaaminayo inoogu hoggaaminayo safarka iyo galbiska guddoomiyaha gobolka Sanaag. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu noqdaan safar salaama. barnaamijkan waxa weeye waa maskaxdii ka soo maaxatay iyo fakarkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. geesteeda waxa iyaguna halkaasi ka hadlay Cali Maxamed Talyanle oo ku hadlaya afka shirkadda Dala Group ee dhallinyaradaasi qaaday iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo weliba sidoo kale isuduwaa wasaaradda dastuurka ee gobolka. ardayda shaqo qaran ee fadda labaad waxaan leenahay guulaysta, waad guulaysateen. arday digrii 80 ixtiraam baa laydinka baahanyahay, sharaf baa laydinka baahanyahay. waxaa laydinka baahanyahay inaad anshaxa ilaalisaan, inaad sodcaalka ilaalisaan, ilaahay nabadgelyaan ilaahay u salaam. dowladda waa ugu hambalyaynaynaa waa markii labaad ee Dala Group qaado shaqo qaran. waa dufcaddii labaad dhallinyaradaa la qaaday oo barasaabka hoggaaminaya gobolku. guul baan u rajaynayaa, gobonnimaan u rajaynayaa, gobolkiibay matalaan. darbadii hore saad u soo guulaysateen inay u guulaystaan baan rajaynayaa. gacmo furan baa shirkaddu idinku soo dhoweynaysaa mar hore iyo mar dambe, mar kasta iyo mar saddexaad iyo mar afraad. waa shirkaddiinni, waa shirkad gobolka laga leeyahay, gobol Sanaag hambalyaan leeyahay. waxaa hoggaamin doona oo sii kaxayn doona guddoomiyaha gobolka. waxaan u rajaynaynaa khayr iyo guul iyo in insha allah ay guul iyo miridhal sameeyaan oo gobollada ugu sarreeyaan. qaar ka mid a dhallinyaradii shaqo qaran ee maanta ka ambabaxayay magaalada Ceyrgaab ee xarunta gobolka Sanaaga ayaa dareenkooda la wadaagay Star TV. saaka waxaan u babaxaynaa barnaamijka shaqo qaran haddaan nahay gobolka Sanaag ee degmada Ceyrgaabo. aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ka mid noqdo barnaamijka shaqo qaran. waxaan leenahay isu soo noqod wacan. aad baan ugu faraxsannahay iminka ambabaxaynaa. insha allah waxaan rajaynaynaa guul in aanu ka qayb galno, diyaar u nahay. waxaan nahay ardaydii shaqo qaran ee gobolka Badhan. waxaanu ka ambabaxaynaa hadeer jaamacadda Sanaag University ee gobolka Sanaag. allahuma salli calaa maxamed. dee madaxweynahana waanu u hambalyaynaynaa. cabdiraxmaan axmed ilsir, star tv, ceyrgaabo.